KNN madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa galabta soo gaaray magaalada sharma sheekh ee dalka masar madaxweynuhu wuxuu ka qayb gelayaa shir beri halkan ka furmaya kaasoo dalalka ku bahoobay jaamacadda carabta iyo dalalka midowda yurub ay isugu yimaadeen salkana ku haya sidii iskaashi buuxa u dhex mari lahaa labada dhinac iskaashigaasoo ku salaysan dhanka amniga iyo ganacsiga iyo sidoo kale xasiloonida labada dhinac sida looga shaqayn lahaa runtii ka qaybgalka shirkan ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya wuxuu noo sahlayaa inaan kulamo gaargaar ah uu la yeesho iyo shir duceedyo madaxda ka socota dalalka carbeed iyo kuwa ka socda wadamada yurub waxaana rajeynaynaa insha allahu madaxda uu madaxweynuhu la kulmi doono labada dhinac inaan kala hadalno oon la meel dhigno sidii ay usii joogteyn lahaayeen una xoojin lahaayeen iskaashigaga ay la wadaagaan soomaaliya iyo